bismillaahi raxmaani raxiim daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijyadeeni Taha Inspires ay noo soo gudbin jirtay oo isbuulaha ahaa. Maanta barnaamijkeeni ama kilibkeeni kooban wuxuu ku saabsanaan doonaa aqoonsiga bulshadeed ee qofku yeelan karo. Aqoonsi marka la yiraahdo waa wax sida ereyga aan ka dareemi karno qofka lagu aqoonsado waaye, ama af Englishka waxaa lagu yiraahdaa identity, af Arabigana waxaa lagu yiraahdaa Arabigana waxaa lagu yiraahdaa alhawiya. Qofka bani aadamka ah bulshadu uu ku dhex nool yahay wuxuu ku dhex leeyahay dhowr aqoonsi ayuu ku dhex leeyahay. Aqoonsidan waxaa ka mid ah aqoonsi shakhsiyadeed, aqoonsi siyaasadeed, aqoonsi maxaan ku yiraahdaa diimeed, aqoonsi sidoo kale waxaa ka mid ah maxaan ku yiraahdaa shaqo baa jirto, dhakhtar miya, kalkaaliso miya, maxaan ku yiraahdaa engineer miya, nooc uu yahay. iyo sidoo kale waxaa maxaan ku yiraahdaa aqoonsida qofka bani aadamka ka mid ah aqoonsiyo lagu shaabadeeyay ama sifooyinku uu leeyahay maxaan ku yiraahdaa darteeda loogu dhajiyay. Ayagana waxaa ka mid ah maxaan ku yiraahdaa qofkan jeeri waaye, waa qof caylana buuran waaye, maxaan ku yiraahdaa waa qof gaaban waaye, waa qof madow waaye, waa qof maxaan ku yiraahdaa sifadaas uu markaas qofkaas looga arkayo iyagana looga dhajiyay. aqoonsiyadan dhammaantoodii saa u far badan maxaan ku yiraahdaa qofka bani aadamka ah ma ka miri dhalin karaa, mid kasta ma ka soo saari karaa wax waara oo maxaan ku yiraahdaa noloshiisa caadiga ah maalinlahan wax u tarayo ma ka yeeli karaa. Su'aashan aan rabaa in maxaan ku yiraahdaa clipkan si kooban aan uga jawaabno. haddii ay suurtoobi weyso in aqoonsiyadan dhammaantoodii hadday yihiin maxaan ku yiraahdaa midka shakhsiga ah, hadday yihiin midka bulshadeed, hadday yihiin maxaan ku yiraahdaa kuwa diimeed, hadday yihiin kuwa siyaasadeed, hadday yihiin dhammaantoodii aan laga miri dhalin karin ay jawaabtu saa noqoto, aadanuhu inta badan waxa way markasta waxay sameynayaan way isriixaan, waxbay isku riixaan, waxay u bedelaan waxyaabo loo isticmaalo wax la isku dulmiyo ama la isku dhibaateeyo ayaa loo isticmaalaa. aan hoos u soo daadegay waxaa ka mid ah aqoonsiga bulshadeed waxaa ka mid ah qabiilka qofka uu ka soo jeedo ama reeraha uu ka soo jeedo. Reernimadu ma ahan maxaan ku yiraahdaa wax sideedii caadiga ah u xun ma ahan, laakiin hadba waa sida u isticmaalno ay maxaan ku yiraahdaa waxay natiijadeeda keenayso. Ilaahay subhanahu wa ta'ala quraankiisa wuxuu inagu yiri waja'alnaakum shu'uuban wa qabaa'ila litaarafu, waxaan idinka yeelnay shucuub iyo qabaa'ilo si aad isu garataan. Aadanaha sida noolaha intiisa badan buu yahay waxay u wada socdaan koox rahan ay u wada degaan, u wada socdaan, u cunteeyaan, u guuraan, wax u wada samaystaan. sidaas darteed Ilaahay subhanahu wa ta'ala qabaa'il iyo shucuub baan nahay. Soomaalida qabiilkii markii hore ahaa maxaan ku yiraahdaa waxa la isku garto, halkan waxaa degan reer hebel, halkaas waxaa degan reer hebel, waxa wax naga soo doontay reer hebel, saasay ahayd. Balse waxaa loo bedelay wax lagu dulmiyo, wax maxaan ku yiraahdaa wax lagu kala badsado ay loo bedelay. Tusaale ahaan qofka caadiga ah qabiilku wuxuu u yahay waa caymis buu u yahay oo bulshada dhexdeeda wuxuu arkayaa inuu caymis yahay. qabiilkaas haddaysan ka tirsanaan lahayn oo la dhibaateyn karo ama aanan heli kareynin adeegyadii bulshada dhexdeeda uu ku lahaa, aanan access u heli kareynin oo maxaan ku yiraahdaa heli karin ayuu isu aaminsan yahay. kadib markii qaar naga mid ah ay qabiilka wax ku dulmiyeen, ay ku sidbursadeen, ay maxaan ku yiraahdaa wax kasta ayagu ay damceen inay ku maquuniyaan, baa Soomaalida waxa ku dhex abuurmay dareen ah qabaa'il, maxaan ku yiraahdaa qabyaalad. sidaas ay ku abuurmatay qabyaaladu. waxay yiraahdaan Soomaalidu qaniinyo ka fujiso. qofka markuu qof qaniino maxaan ku yiraahdaa dharbaax ama waxyaabo kale qalab kale ma isticmaali karo, waa inuu qaniina asigan. sidoo kale qofkii qabiilku ugu dulmiyo, qofka la dulmiyay madluumka ah wuxuu u baahan yahay asigana si qofkan daalimka isaga dhiciyo aalad ama wax uu adeegsado si qofkan isaga difaaco. wuxuu u baahnaanayaa marka in qabyaalad iyo qabiilkiisa uu maxaan ku yiraahdaa magangelyo ka doonto, uu isku dayo inuu reerihiisa soo abaabulo, maxaan ku yiraahdaa si difaac u helo. haddii uu isdifaacan halkaa kuma ekaanayo, berito wuxuu damcayaa haddana inuu wax ku dulmiyo. tusaale ahaan Soomaalida hadda inteena badan ma rabo dhinac siyaasadeed ahaan inaan uga hadlo, balse dhinac caadiga ah maxaan ku yiraahdaa siyaasadda waxaa lagu beesgareeyay 4.5 bay ku beesgareysan tahay baa la yiri. dadna way difaacayaan, dadna maxaan ku yiraahdaa way ka soo horjeedaan, waxay leeyihiin nama anficiso qabyaaladan qaawan. markaad eegtid si qoto dheer u eegtid waxaa ku soo baxayso qolada maxaan ku yiraahdaa leh 4.5 ama nidaamkan 4.5 ka qabiilka ku dhisan nama anfacayo. markaad si qoto dheer u eegtid waxaa ku soo baxayo
in qaarkood ay yihiin qaar yani anaga intaan hadda xuquuqda aan siyaasadda ku leenahay wax badan aan rabnaa inaan ku yeelano nidaamkan haddii la raacana kuma helayno sidaas ay u difaacayaan oo leeyihiin maxaan ku yidhaahdaa 4.5 na ma anficayso qaarna waxaa waaye waxay leeyihiin waxaan u baahanahay 4.5 ayagana markaad fiirisid oo maxaan ku yidhaahdaa dad kala duwan oo aragtidaas qaba aad la kulantid oo wareysatid waxaad wax kuu soo muuqanayo in ayaguna isleeyihiin qabiilkii shalay liidinku dulmiyey baa maantana liidinku dulmin doona sidaas darteed halkan aad maxaan ku yidhaahdaa waxyaabaha aad 4.5 ku helaysiin ma heli doontiin haddii maxaan ku yidhahdaa laga gudbo nidaamkan sidaas darteed waxaan u baahannahay qabiil baan u baahannahay ama nidaamkaas inaan isticmaalnaan u baahannahay labadaban waxaa waaye markaad fiirisid mid kasta doodiis waxbay ku beesgaraysan tahay waayo qofka bani aadamka markuu dowladda ku biiro ama dowladda uu galo maxaan ku yidhaahdaa hay-adaha dowladeed uu daacad ugu noqon waayo wuxuu ogyahay in meeshaas uu joogo la keensaday magac reernimo uu ku joogo reernimadaas lagu keensaday buu ogyahay marka yani waxaan u baahannahay waxaan dhan inay noqdaan wax laga gudbi karo oo maxaan ku yidhaahdaa yani gadaal layska dhigo ay bulshada aqliyadeeda ay ka gudubto waxaan rabaa inaan idinla wadaago 3 aqoonsi oo keli ah inaan xoogga saarno oo ina anfici doona adduun iyo aakhiraba maxaan ku yidhaahdaa yani ay wax naga dhigi karto aqoonsigan koowaad waxa way aqoonsiga shakhsiga ah way adii shakhsiyadaadi bulshadan qiimo noocee ku leedahay maxaad soo kordhinaysaa yani waxaad baratay dadka ma la wadaagtay wax dad ma bartay maadiyan dad dhibaataysan ma anfacday wadanka wax ma ku reebtay wax ma ka soo kordhisay noloshaada inta aad nooshahay wax wadankan ama maxaan ku yiraahdaa meesha aad Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu kuga abuuray aad ku soo kordhisay ma jiraan in personality-gaada ama shakhsiyadaada aad maalgelin isku samayso aad xirfado barato aad aqoon barato aad maxaan ku yiraahdaa intii aad dadka kale la wadaagi kartay sida aad gaarsiin karaysid aad gaarsiiso aqoonsigaada shakhsiyadeed waay kaas waxa way markaad dhistid baad qayb kale u gudbi kartaa aqoonsiga labaad maxaan ku yiraahdaa inooga baahan maxaan ku yiraahdaa difaac inooga baahan oo aan inaan ku fahmo u baahan waxa way waa aqoonsigan diinta Ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu inaga dhigay dad muslimiin ah ayuu inaga dhigay islaamnimadu waa wax lagu faano iftikhaar iyo maxaan ku yiraahdaa mudan balse waxaan u bedelnay in badan oo maxaan ku yiraahdaa dunida muslimka maanta waxay u bedeleen intaan la gaarin dadka muslimka ahayn dhexdeena ayaa waxaan ka dhiganay cadaawad gudihii baa la kala qaybiyay identities ama aqoonsiyo kala duwan la qaatay xarakaad baa loo kala baxay afkaar maxaan ku yiraahdaa nadiirada loo kala baxay tiba haddana waxa arkaysa in la isku dhibaateynayo oo ay noqotay wax la isku dilo la isku dulmiyo la isku xoogo maxaan ku yiraahdaa bay noqotay marka identity-gi ama aqoonsigii islaamnimo hadii uu inoo maxaan ku yiraahdaa raray meel aan isku dhibaateynayno ama aan isku maxaan ku yiraahdaa isku colaadinayno ay noo noqotay waxaan isleeyahay maxaan ku yiraahdaa macnaha maanan fahmin aqoonsiga islaamnimo anaga aan leenahay yani xaqiisa intaan siinay maanan fahmin aqoonsiga ugu dambeeyo aan rabo daawada inaan kula wadaago waxa waaye waa aqoonsiga Soomaalinimo dunida shucuubta ku nool waxaan ka nahay Soomaali baan ka nahay Soomaalidaas aan ka nahay baa maxaan ku yiraahdaa dunida markaad meel aadid waxa lagu qiimeynayaa yani qiimaha ay leedahay magaca Soomaalinimo ay leedahay qiimaha ay leedahay magaca Soomaalinimo wuxuu soo muuqan karaa ama yani qiimo sare yeelan kara dawladnimadeeda markaan ilaalsano oo maxaan ku yiraahdaa wadankaas shucuubta aan ka soo jeedno aan uga tagno wax waari karayo nidaam dawladeed cadaalad maxaan ku yiraahdaa horumar iyo isku filnaan bulsho isku filan markaan noqono markaas ay shucuubta kale dunida kale aan kula noolnahayna ay in ixtiraamayaan ay inoo aqoonsanayaan in shacab kamid ah shucuubta dunida kamid ah qiimana ku lehna aan nahay markaas ay inoo aqoonsanayaan saddexdaas aqoonsi markaan xoog saarno ayaa waxaan insha Allah Ilaahay subhanahu wa ta'ala ka rajaynaynaa in tawfiiqdana waafajiyo daawada halkaas aan ku soo koobaya kilibkayga koobnaa ma rabo inaan badiyo wassalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh